بسم الله الرحمن الرحيم مركله مغعيق وا ياسين جاليه كولومبوس اوهايو امريكانكا ور صحافديت كان انا مانتا قبانينا اي و هو دارن يحي ويرركي قردرده اها ارغخيسد اها جبهه اس ان ام موسي بيخي و هو غامني اي كو سو قادين شعبك مغارده لاسعانود او نبد كو فديي ان دتكاس ان شعبك اي لا سو ويرري ان weerarka lagu soo qaaday runtii dad isbahaystay ayaa weerarka ku soo qaaday ilaa iyo hadda waxa la xaqiijiyay ciidamada Muuse Biixi oo magaranaysa ay magaalada ku soo weeraray waxa la socday ciidamo ka tirsan muxuu ahaay dalka deriska aynu nahay ee Djibouti waxa kale oo aad ogtihiin umada Soomaaliyeed ay ogaayeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu faro galin qaawan oo ku soo sameeyay dalkeena Soomaaliya isagoo oo aanan xaq u lahayn Soomaaliya waxa weeye waa dal ay deris yihiin nasiib darro aad iyo aad u weyn ayay ahayd inuu faragelin qaawan oo toos ku soo sameeyay isagoo oo markaasii runtii si toos ah u doonayay in ay milishiyadkaas Muuse Biixi SNM ay dalkan iyo deegaankan sii haystaan ayna ku sii socdaan maamuladoodii la doonayay dalka in lagu kala jaro waxay ay siiyeen hub iyo rasaas aad u fara badan ayuu markii horeba Ismaaciil Cumar Geelle ku soo daldalayay Muuse Biixi hubkaas oo runtii ah kuwa lagu baabiiyay maanta magaalada Laascaanood iyo shacabkii deganaa lagu baabiiyay waxa kale oo runtii jirta askar Djibouti ka timi oo ayagana dagaalka ku dhintay ayaa la hayaa annagu ugu dambeyn runtii waxaan ugu baaqaynaa waa marka koowaad sida horey loo sheegay oo case uu sheegay runtii waxa ka dhacay khasaare aad u baahsan ayaa magaalada ka dhacay barakac weyn baa ka dhacay waxaan aanu soo jeedinaynaa in marka koowaad bilaa shuruud la'aan ay milishiyadkaas SNM ay deegaankan ay kaga baxaan si dhaqso ah u joojiyaan muxuu ahaay dagaalka ay ku hayaan waxaan kaloo aanu ku baaqaynaa in caalamka ugu baaqaynaa dawladda federaalka ugu baaqaynaa dhibaatada baahsan ee meesha ka dhacday dadkii dhaawac ahaa magaalada isbitaalada magaalada ku yaalay way buux dhaafeen runtii dowana lama hayo waxa markaa loo baahan yahay in si bilaash shuruud la'aan ah lala gaaro muxuu ahaay caafimaad degdeg lala gaaro dadka dhaawaca oo ay isbitaalada runtii ay buux dhaafeen oo qaadi karina in loo soo diro diyaarado lagu daabulo oo magaranaysa ay Muqdisho iyo meeshii kale la geyn karayo dalka ah la geeyo waxaan kale oo ku baaqaynaa wax alaalay wixii dadkii aad u fara badan magaaladii ka barakacay marka deeqda caalamka in magaaladan si degdeg loo soo gaarsiiyo ayaan ku baaqaynaa ugu dambeyntii wixii halka ka dhacay waxa masuulka ah Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa oo weerar gardarra ah oo arxan darra ah oo aan loo meel dayn runtii ku soo qaaday magaaladaas Laascaanood oo saaka iyadoo ay dadku nabadgelyo ku waabariisteen salaadii subax waliba iyadoo lagu jiro uu weerar ku soo qaaday aad baad u mahadsantiin.